wafti ka socda dalka Zambia ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana garoonka diyaaradaha Ciidanka International si weyn ugu soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Leyban Yuusuf Cismaan. Waftigan ayaa waxa hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Zambia Gavin Lambinda, waxaana saacadaha soo socda ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda u sareysa xukuumadda Soomaaliland. Soomaaliland ayaan iyadu wax faahfaahin ka bixin ujeedka mas-uuliyiintani, balse si ay wararka qaar tibaaxayaan, waftigan ka socda dalka Zambia ayaa waxay mas-uuliyiinta Soomaaliland ee ugu horreeya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ay kala hadli doonaan xiriirka labada dhinac, waxaana lagu wadaa in labada dhinac ay wada sixisaan iskaashi dhanka garsoorka iyo xiriir dhexmara labada waddan. Dowladda Soomaaliland ayaa sanadihii u dambeeyay waxay heshiis iskaashi la galaysay dalalka Afrika, waxaana mudooyinka u dambeeyay soo gaadhay wafud heer caalami ah. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Madaxa Banaan Star, magaalada.